degmadan degmo uu yaraan 1500 oo arday ah ay subaxii iskuulka aaday ahayd isbitaalana ay ka furan yihiin maanta meeshii isbitaalada iyo iskuulada yaaliin waxa ay la qarxayo iyo waxyaalo badan oo hadda aan afkuna soo qabaneen marka labaadna madaxda dalka iyo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ayaa mahadcelinayna ilaahay baa maad iskale nimkaniyay inaa bacdweyne iyo qeyacad iyo eeryadooda maanta la wareegno intaas ka bacdi wixii kale dadka ka hadlaya ka hadlmahay anuu waxa ka hadlaa maadaaba curyaaminta ay deegaanka nimankaas qawaarirta ay geliyeen deegaamada ay haystaan degmadan degmo uu yaraan 1500 oo arday ah ay subaxii iskuulka aaday ahayd isbitaalana ay ka furan yihiin maanta meeshii isbitaalada iyo iskuulada yaaliin waxa ay la qarxayo iyo waxyaalo badan oo hadda aan afkuna soo qabaneen waxa la dhigi karaa nimankaas qawaarirta ummadda soomaaliyeed inay si fiican u aragto inay la diriirsan yihiin nolosha iyo horumarka nolosha iyo horumarka waddanka soomaaliyeed bay la diriirsan yihiin wax kale oo ay ku qancahayaan mal inay soomaaliya nolosha ka dhacdo horumarna weyso caruurooduna baaba'aan wax ka sokeeyo ay ku qancayaan nimankan ma jirto wax ka sokeeya ninkii ka raadinaya nimankaas wax ka sokeeya ma hayaan meelihii lagu ganacsan jiraa soo aragnay guryihii saddex meelo afar meelood meel laguma hoyan intii sano ay waddanka haysteen dadkii lahaa waa ka barakaceen caruurihii wax ka baran jirayna waa lala qaxay qaxbay ku maqan yihiin labada sano iyo xoogaaga ay haysteen hadda ummadda soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa meeshaan horumarna way rabtaa guryaheeduna dayactiray rabaan dowladda soomaaliya iyo macaahayadaha guryahana in loo dayactiro dibahabeyna lagu sameeyo dadkii deegaanka lagu soo celsho si ay nolosheedii ugu soo laabato waxbarashadii arrimihii bulshada siday ugu soo laabato meeshaan nolol bay u baahan tahay maadaama anugu wax kale kama hadleen nolosha iyo dadka deegaankaas degan baa ka hadlaa mar walba sida xaradheero oo ugu hadloo kale ayadana hadda waxaa ugu baaqayaa ummadda deegaanka ah meeshaan meel ganacsi hore lahay ahayd meel nolol hore soo martay bay ahayd waxay unu baahan tahay nolosheedii horena in la soo celiyo dadka deegaanka degana la dhiirageliyo ciidamada qarankana waxaa leeyahay horaha usoo sii socon iyo dadka deegaanka ilaahay idinkiis waxaa rajaynayaa